inta waxaan u imaaday ee horta ee marka hore programka ugu horeeyay wuxuu ahaa in aniga aan meeshaan sidaan ugu tahriibi lahaa inaan ka shaqeeyo inaa tahriibo maarayta Yurub aan ku galo tahriib ee marka wiil walaal ah oo maaragtay oo hadda aan dooneynin yani inaan halka magaciisa ka sheego baa wuxuu igu dhahay wax walba oo anaa ka caawinaa faa'iido ee wiilkaasina dadaal badan oo ii wadaa haduu maaragtay tii Ilaahay ma sheegin laakiin waxaan ogaa inuu ii dadaalay in kasta dadka even ay dhicis waxaan diyaar u ahay ma la sidii kara faa'iido aad ka galo arintan tahriibka inaadan ku degdegin soomaa wanaagsana oo maadaama balanqaadka aad dowladda wixii rabaad ka weeydo oo Jarmalka ahaa in fursad aan siino shacabka Soomaaliyeed misleeda waa wanaagsan tahay ani walaahi hadda horta wiilkaas walaalkay ay hadduu kiiskiisa soo tahriib ayuu ku yiri no wuxuu ugu dhahay yani waa ku qaada waan ay yani tii Ilaahay haddiisana imaan waa isku hubaa in maaragtay uu kiiskayga xalin karo okay kiis in la tahriibo miya kiiska maya wuxuu dhahay waa ku qaada laakiin haddii dhici weyso okay qaabku ku qaaday wuxuu ugu qaada xaaskayga camal okay laakiin haddii suurtagali weyso haddii suurtagali weyso waxa aniga aan go'aansaday in maaragtay meeshu Ilaahay ku talaadii maaragtay badda saan ku dhinto ku dhintay haddaan ku dhimo haddii aan ka badbaadin Ilaahay subxaanahu wa ta'ala xarajeena meesha tagana caafimaad iyo guddo marka maadaama degnaansha haysatid halkan fursado far badan aa kaaga banaan oo aaduu xaasku ugu qaaday way fududahay aduu degnaanshaaga wata inuu ku yimaado oo qaab noocaas oo kala loo sameeyo laakiin arrinta tahriibka runtii ma la is dhihi karaa mid kugu habboon ma aha xilliga la joogo edanta ay kaliftso ma aha edantu ma aha oo keliya dowladda hadaad wax ka weysid إن تهريب تكلم أنا ده شعب صومالي شعب صومالي أنا ده وحي قوانا يعني ولا له وانجع على شلو ويكر أنا وأقعد صومالي ديني قاد إيجعليهن أنا هذا يعني وحانا ولهين هذا وان بحيا وحيا تاي ويل بها ده وحي رب رسد بانكو ديارينيا هدي أنكو قوليستو وإلهي مهديسة لكن هدي حق إلهي كقرنا ويسو وما عرفتين كيس كسر حالي وايو إلا دوتها أفرعتك ها إيواتا حقا سفارات صومالي ده جوبتو haddii ay balan qaado safaarada Soomaaliya ee Turkiga in caafimaadka wax ku baxay ee Turkiga deen qoto visa tarbiyad dhaqaatiirta goor waxay noo sheegeen in aad u baahan tahay 3 bilood oo visa tarbiyad inaad qaadato ay wax walba isbedeli karaan haddii arimaha safaarada Soomaaliya ee Turkiga ay xaliso go'aankaaga inaad tahriibto suurgal ma tahay inaad wax ka bedesho adigoo yarka kala aad sheegtay oo Jarmalka joogana markaasi si khaas ahaan ama Talyaani xasaan kuu qaaday ان والله هرت اني هذا دكتور كاني ان تعاو اسبيتال كجيفو اسبيتال كلي ابو خلي الحمد لله ان دكتور كان و هو اي شيغي مانتي لوغيغا او اد او في فيري هرت رجي في عنو اسغن ايغليا و هو يغدا با ايجوي ان لوكتان هذا بيزخيو كليتو ان ان ماركت مقال كيدا او يعني او رون يحي لكن لوكت ميديك اد او بررنت هاي او ماركت اسقادي كيرن حتى او سولاب كيرن ان هدي ماركتي وح في دقت في عن ان ماركتي اني انا وحي نفسدي كفاله قضايو وانا باهنا هي لكن ماركتي ان قفك انت ماركتي لا دو وحبان كو قبانيا مسنق ان سومالي روح حوت رقود مقشي وحنا او قبان اني عا وحاله دان وحا كانت وا ميتاسي وا اغناي وحا جرو ديباتوين فربدنا جرو dowladdu naftirkeedu culaysi far badan ayaa saaran oo dhan walba saaran waxaan ognahay arinta visa naftirkeedu gacantida kuma jirto oo dal kale wax ka sugeysa laakiin go'aanka oo haddirtan ahaysatid fursad haddii ku hortaagan waxay tahay laba qorshe aad noo sheegtay ah inaad go'aan ku gaarto arinta Jarmalka ay suurageli weydo inaad baxdid oo aad tahriib aad gasho xilligan joognana waxaan ognahay waa qabow dad badan aad qabowga ku dhinta tahriib wax sahlan ma aha qof lugeed ku socon kara ma tihid gaariga xitaa lama si lacaan maaragtay inta maaragtay maalin waliba liidhahayo inta kataatarka intuu ka qaldamay inta waxba kaaga jiro yacni waxa wax kasta iga xumaan boodan moraal jabka maanta hadii aan ogaala qof maaragtay moraalkayga iyo niyadeeda iyo dhisira saa ma soo gaarin laakiin intaas la yar ra-iisul wasaare qeyri madaxweyne farmaajo maanta aku taagan baa intaan ku soo gaarin madaxweynihii ra-iisul wasaare waxaan rajaynayaa iyaga naftirkooda go'aankoodii oo hore inuu maadaama dad ay idin dhaxeeyaan oo waxaa laga yaabaa dadka idin dhaxeeyaan ra-iisul wasaare cidnoo ma dhaxeeyso runta markii laga hadlo laakiin hadda waxa ii sheegtay in ra-iisul wasaare ana hadaan waco yacni ra-iisul wasaare ani wax connection oo kala dhaxeeyay wicitaankeena ma jirin markii dambeeto aan intii imaado culayskii oo inta iga laysoo saaray kadib
تليفون كيسي حتى مركو ايقا قبط حتى وحا ايقا قبنا يرع عمر لا دهاي وحو يقول جوابا مر بايدا بان جرا مر سانا جرا يعني شاكد دا وحاوار كبا اينا تهاي ماركتي وحلو وع عيارا مركو قف لانو نلوشي سي ماركتي ان لقودة ديلانا وإلهي سبحانه وتعالى وهكذا موناك سنة آدياد موناك سنة كلي علي سفر بضن واجرة وحارب أرنتان كوساب سن دادك الصوماليات وحي عصنا يان إن هذا تهريب كودك دين واجوكتو إندي وحكا هكا هكا يان في استربية داد قشو كد من شعب الصوماليات إني كوغرب استهاجا إن رنتي وارن أنا قاد قاد ويلكاسي والالكي كيسكو إي وضو حدان كو قوليستو وإلهيم هديسا hadii aan ku guuleysan waayeen aan sidii laga badi waaya la sameeyna insha Allah ak waxaan rajaynayaa walaalkayga barnaamijka ii wado in uu ku guuleysan doono sida anada aniyadeedii ii sheegayso oo kalsooni aan u qabo waxaan rajaynayaa in maaragti wiilkaasi Soomaaliyeed ani maanta ila ma dhalan maaragti yaani isku qabiil xitaa ma lihin Soomaalida moqta meel bay wax ka fiirsaa waxa lagu leeyahay qofka wax qabana moq qabiil ba ma reer beel ba minna ma aha waa wiil Soomaaliyeed ka dam qad dibkayga xanuunkayga maantana boqolaal badan oo wiilal oo iga fiican yahay marka waxa rajaynaya boobaha Soomaaliyeed oo Talyaaniga ku nool in maareeyo Ilaahay kiiskiisa u soo fudayn anigana waxa rajaynaya mid maareeyte ku niyadsan ku qalbi fiican ee rajadeedu ku hirgasho inuu Ilaahay iga dhigo intaas sano xal kara jeeniya maarta ummada Soomaaliyeed in ay jacayl kula soo kalmeeyaan inuu Ilaahay wiilkaas kiiskiis u soo fooday si maarta barnaamijkii uu ugu hirgalo insha Allah hooyo kula socotay Nairobi joogtay waa ka soo tagtay haa waa ka soo tagay in yaani hooyo in aad waxa umaleena Soomaali carruurti reerkiin ku noqonayso arin tahriib waxa ma bedelaysa tahriib ani adib maaragtay ana dawa ku sheegay Salmaan oo hadii wiilkaas kiiskiisa oo aan ku guuleystaan ku yiri oo uu soo guuleysto oo Ilaahay aqbalo oo ku baxo in la inkas wiilkaas walaalka ii xareena way Ilaahayna laakiin hadii aan waayo in mesh caafimaadkii laga sheegay lagana raadinayo maaragtay niyadeedana ku santahay fursada dhaqaatiirta yiraahdeen saddex bilood oo fiisa tarbiyo oo dhanka loogaha ah inaad qaadato ayayna rajo fiican ay leedahay يعني لكن دخالي ما هست بنادين سومالي هذا وحي جاء مسين دول سومالي لعق سيسا دخ أنا وا ما أنت لعق وهستا أو لعق أو مارتي لا يلح كنوا ضر جاري سنة هستا بنت وشي حرام لكن نين السبيطال كان ما يخلو سح كره هبيك سلمان هذه قلنا في كذا كلام كرت مركا بين مارتي ضدك سومالي أنت يعني يعاوسنا ويسكت ركوبين ويجرنا يعني أما بيجك هذا كحرنادن أما كيجا كحرنادن yaani qof walba isoo caawiyo oo garan karaya taliska military-ga aad ka tirsaneed inay kula soo xiriiraan goormay kugu dambeysay way ila soo xiriiraan taliska ciidanka oo ay u darad xataa mushaarkay ku waxa way carruurteedii iyo loogii reerkay mushaarkay sidaa u qaadataa mushaarkay sidaa u qaataa runtii laakiin maanta maxaa la dhahay booskii shalay aan yaani aan rabay in shalay uu istaagin ciidankayga maanta alxamdulillaah intaan baayagan ku soo gaaray la antood maanta aan turkiga ka imaadeen waxaan ma qabsadeen waxaan ka rajaynayaa hada in maartay intii ii sameeyaanu kale inay ayagana ii sameeyaan waliba taliya ciidanka taliya cusub ay imaadeen isma garanayno I think in maaragtay wasiir gaashaan iga cusub ay imaadeen marka fursada badan aan wali ku gudboon oo aad haysataa laakiin waxa way marxaladaasi qorshaha waxa way qorsho fiican aad haysataa oo hadda balanka koowaad tan jarmalka balan A haddii ku suur gali weydo balan B waxaad haysataa arinta fiisa tarbiyada oo shacabka Soomaaliyeed la horreeyo dawladda naftirkeeda baaqay ka iimaan doona way ka soo jawaabi doonta hadalkan arintan ku saabsan taliska military-ga naftirkooda wasiirka gaashaandhiga janiisa farabadan haystaa arinta xitaa dhaqaatiirta la balan qaadayso marka ma arko fursad kale oo ku siinayso inaad badda marto oo lacag $6,000 aad bixiso oo Greek aad ku tagto aad ka sii baxdo oo rafaad aan ahayn Soomaaliya ruux u dhaqan taqaana sila ciisa xariir ku nool sun cabtaad aan Soomaaliya ku mahmaa haye laakiin ani maalin walba cabaadkay ma social media istaaga qofka marka cabaadisid ama dadka u bandhiganayso ma aha dad ajnabi ma aha waa dadkaaga Soomaaliyeed oo waxa la sadar muqdal la su'aal karto aniga inta dumar aniga maanta i dareemi karto dumar Soomaaliyeed ba aniga aad i dareemi karaa in badan Soomaali shacab Soomaali wax jira gabadhan dowlad baasan yeelista yani maanta sir muqsoor kana wax u jeedaan wax ka dahsan wax ka qorsoon midna lama arko
إن شاء الله وحرجيني يا مرق إلى سبحانه وتعالى يوم ما رحت أنا ونا تهريب وملك العالم إلى هو أود أن أعاون عافية ما تام أو يصير سبحان الله مرك إلى وحنا كرجينا أرض وح وحلا بريو والله قعنت الله دكتور حاوخي من بدن الله وينا سبحانه وتعالى إلى وحنا كرجينا أنا أنت وحنا كسو جار إيمان كي مو ملينا خفيف من بدن نجرو يعني إن وحلا دريج محن كركك يعني كل الكواس وما لويت مرك إن شاء الله تعالى إلى وحنا كرجينا إنه آذن قعنت يسق كريو بين آذن بأصلا كنا فلا أنا عمله إنه إلى هاي إجا كريو إجا بحيو و أودي كريان. وهاك ااا أنا طبعاً صنت هاي وحياة هاي فايزو وما أنت سو قرت مجلة إسطنبول ااا دل كان تركيا أيضاً ساكي هل كان سو قرتين روبي كسو كعلي وحينا رنتي له الله يسا ااا دولدة يوليبا ااا يوليبا دت كصوماليات ملو بيجوجان. سيب الشعب كصوماليات أي سجونيا تردارم أي وجودي سي إني ااا أربتان مع عفمات كذا سي الله سي واحد لقى قبته واحد لقى قبته شعبك الصومالي إنه حكى على صنيان أردت التهريب كأقرار هذا أنا أركي يعيش يعني إن هذا نفت هذا تهريب أما هذا بعيد تحصل لقى على صنيان إلى بحبك ما أنا عاونا سيرتان كقى ما أنت أنا هذا عفمات قبل كسم أدين هل سؤال غرمان كودي مركي هو تركيا إيماني سي تركيا تمد عفمات كهذي قليلاً بدنا مرسي كدي حواد وناك سنتي سوماليا ده هذي محاكو كلي فينا سوماليا ده واجا سو عن حصص تحت أنا قاتلت وحكي لعدين فيزا تربية إن أصلاً ما يسوي وناك سنة وقت فيزا تربية ده وهذا وحكي تعمل تخانة مع دام دولة عرت يعني أنا كرسوني أما بيني يكون قبه يرجع أن كل هدول دي ذا هي لكن هو دعي السوبي بس كذا إن شاء الله تعالى. وهكذا أنا طبعاً سنتهي وحسن بافو قام مدير يو أبع أو عاوز مستشار كان يقول السوكان كل واحد جينا نباقم وحكوس عدا دمان شعب كسر والبهجوجان أما دولدة إن أرنتان سيدي هوري هانجست إن واحد لقى بدله أيا رجينا إن نقطة ودتك أي واحد كقبطان أبعية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والسلام على أصحاب الأردن. ee caaw waxaan soo salaanay aniga iyo xasan baafo ee aan maanay faayso iyo gacmo dheer iyo gacmo dheer waa badanahay ma sha Allah ee faayseena oo u jeedaan ee inay xarusan tahay inkaan waa xasan baafo ee qofkii faayso ilaahay dad socotraayo ma sha Allah tabaarakallah way idinka mahadcelinaa faayso go'aanka ay taaganta inay tahribto waxaan rajaynayaa inaan idinka baajin doontaan oo aan u qaban doontaan insha Allah gacmoodu jiray ku gooyeen hadaan faayso dad u noqono waxa uu qaban karnaa insha Allah marka ee إلا إذا كسوعين كسوعين إن شاء الله نادف أسس عيد الدنتا ولا ليالهم حصل أيه. مرة على السود مية وحلينا جمدان وولاشين ووالد كين عمل واي مو ولد ولاش عمل كسو قادر فيسو قف على القف وحطري كرو فيسو وحبان تما تعاوننا إلى هنا لو برينا عف ما تقد قصير. إن شاء الله يا رب إن شاء الله إلا إذا فيسو عف ما لسه إن شاء الله نيد خير وشيك من هذا كنيد كنا ولا ذا نيد الدج فيسو هذا رت جمدي في أنا رب كسرت كسر كقبت إلير وادي ما ليس حبنا هذا وذا جارين هذا الحمد لله رب العالمين ليس أفك بناء ذلك مركون يدي سست وسق إلهي سكحره أي إله أمرت أسهل لك مرور بدت له مرور بعد فأيش عبش هذا بدته وحاول بناء ذلك وحاول وكسر حناين أو بكوس إلهي تلام بسارة ليس هذا إلهي تلام صار إلهي إنه كعافيه إلهي أمد له كعبيدي إلهي كم عاصم عفر هذا لك هذا بدي ما رت ما إلهي سكحر أمد إلهي إن شاء الله الله كعبيدي بالأذى حكم ما قب كنا إلا سبحان قادر إلهي ماش أرتد مركوتي عشك إلهي حق اللي جو يلو جي دوك أنا دسوك هتكان حكم ما قب كنا إلا سبحان قادر حق سيكسر دماغته مرك هذا إلهي تيسا ولد من تي إلهي مرك دماغته وبحده أنت وحي إلهي هو قدر أنا مكفيسد وما دروا قرب تاجن تاج سلمان ووالك هو قرب تاجن حسوا قرب تاجن أنا وأنا قرب تاجنها نيد خير وشيء حبيبتي أردت تهريب كنا كفكر هذا تهريب سلك كانوا كراعة يا جرح تحوقاسان aan marti marka kuulo karo kariga ma bixi kartid hadii wax lagu qabo aan marka ana kula tariiba ugu dambeyntii ama tusmaan waxa qas naartu inuu laa af madam siyo runtii salmaan oo hadda waxa umaleena isbitaalkan waxaan joogaa saacado kooban waxaan maraa laba iskaan iyo laba raaji in la isaan dhiig leeyahay kaadi leeyahay
يعني ما قرن كرت بروشر كاس بدن او انت اسكان لي صار مسنه اللي يقول علي هذا الراجل اللي صار مسنه اللي يقول علي برك الى سبحانه وتعالى امورها سهل عليها عافي ما تامن هكينه ان شاء الله تعالى من الصوماليين حق السنه ما عرفتي ان ما انت العقل اساسي وحما لكن اديق نيتي اي تراد ولا الله عافي اكو فلم ماشي ما انت انت ما عرفتي انت شركتك تكون دور يوصل دير لك لا ورع السنه ادو يتكتو اتراد الهي عافيه عافيه بيت اي اخي مبدن امه الصوماليين والسلام يا مر بيجوغان انت حنوسن الله عافيه واحنا برا ما قادت ان ماي نمبر نمبر كي غير انت هل بلا هبل انا خاصه سلمان دغبنا حددك واحترايان هل بلا ادي اكون ادي انت افرتد ادي ابو هذا ما دور كته ادي خلكاس صار انا ني ما دو انو كرم حاله هاي ادي مسؤول انت ادي ولالك يا توانو كو كلسونا ما فهمتي وعن زمان ان النمبر لو سفريا نمبر كاسا لو شا عندنا او لو كور دونا فيسبوك لو كور دونا نمبر كده كدبنا لعاها مرك حوالده لا سوديغو وا وا كوسو قادي دونا وا كوكيني دونا نمبر كاغه هرمك خري مسلم مدعو سو كوسفرنا نمبر كي هرما ان سو فر دوني كلمه خان بس وركنا قادين لا واجب بس نمبر اسو كوسفرنا او مغاغه اسو برتو اول دغه عادي كفر او قادر ودك اللي كوغو امسين بس انا ما انت سلمان قفل امسين بس والله ها نمبر كاغه قفك وحارنا شعبك مرك نمبر كاغه اركان اي كوسو وعان الله زلعت مين سلمان ولا كي واسانا يقوى كيلان سلمان صحوي لكن نمبر كاينة كوكورو وضدك كوسو عام انا دي نمبر موتي نمبر كاينة بريا كوسو غاضي انا كوسو غاضي انا بري كوسو غاضي نمبر كاينة هذا باسبور كاينة غاضي نمبر كاينة بريا كوكينة نمبر كاينة استعمالي دونتا نمبر كاينة شاعين دونتا واسأبك واسأبك سميسو ضدك كلسو حران حالة دهروس لكن واجب كوكواد وكواد لقاء عصنا وحيتهاي قف صوماليا ده تاي إن هذا تهريب إن هذا تهريب وودن كان جوتي إن شاء الله إن دتك صوماليا نقصد عندنا مركز إن عافي ما ده وان ونقولي صدنتا هدو إلى هاي خير سلمان هل بدنا نقدر صنع بوم فايسوق في حان وصن ويقف بحكرتنا ما هن ما يصير هو رأي وعك وحوالنا وقدم مسألة أنا يقول على سلمان أنا يمكن جدود جوجو مركان قفكم مقع يسكو قرية قاركود أنا يقول سو قرية وعك أنا قال لمبر كي يقول سو قرية واسكو ولا رجلي ما يقول تيجي سلمان وحاس مسألة أنا يقول مقع على سلمان محس سلمان جمال سعيد كفر وعيف يسولو صدر وكو كرسون أنا قال وكو كرسون هاي عد كار سكيس فايس ما تبجرتو فهمتي ولا لو مسؤول ده أنا قاد لعكت مقع على هالو سو قرية وحي المكان وصل درنا فايس أول بعدا قربت لنا أول بعدا فايس واحد ترجل سلمانه ما ترسل يكوكو بعدا فايس تهريب تان إلا إذا ما أنتوا تهريب أرني ما أهم ما يا فايس متهريب تاسف ما كبرني ما كبرني ما كبرني أقنت إنك كش خي سلمان وما أنت آديات أنت والله سلمان ورمل إيه خانان يعني وحكش خي سلمان وعونك ما سين هذا نكرب كي يقولوا تاعي في الدوانة دول الصومالي وحوانية دليل أم قو إيدو ما قو dib idin ka heesana xaq alle wul ka soo damaanayn ee maran idin ka heesana ilaahay idin ka dul qaado ee ma aragtay dhibaatadana way iska badan tahay allah ma aragtay meel uu galbeed saqeer hawa fidiyan leena arinta faa'iido insha allah maalmaha soo socda la gali doona number loo soo qaadi doona asxaabteeda iyo dadka kale oo aad ku faraha badan runtii waxaan rajaynaynaa inay markaas ay la soo xiriiraan in ina tahriibkaasi ka joojino fiisa tarbiyada aan u bilaawno guri in loo raadiyo ay degto oo shacabka Soomaaliyeed arintaas ay damaanad qaadaan oo runtii xaaladeeda laga warhaayo dawladda Soomaaliyeed waa dawladdeeni waa dawlad aan taageersanahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan ognahay dhibaatooyin fara badan lagu haya dawladda wadamo shisheeya dhibaato ku hayo dad fara badan dhibaato ku hayo waxa jira dhibaatooyin fara badan aan la soo koobi karin dawladdu waxyaalaha ay qabatay oo intay jirtay ay qabatay shacabka Soomaaliyeed way ogihiin qaladaad fara badan oo dhacaya oo midan hadda faa'iido qaladka laga galo kala qaladaad fara badan iyo kuwa kala dhacaya cadawga Soomaaliyeed oo Soomaali ay ku jiraan oo dad Soomaaliyeed ay ku jiraan oo qaarkood wariyaal sheeganaya ay ku jiraan ayaa jira oo waxyaalaha noocan oo kala ka faa'iideysanaya laakiin faa'iido waxaan ognahay inay tahay gabar qaran inay tahay gabar mas'uuliyad kasar inay tahay oo waajib qaran saaray inay tahay marka waxaan u sheegaynaa faa'iido waxa jira page fake oo been abuur ah oo laga sameeystay waxa page ka فايز ودني عبد الرشيد وبيج اه وبيج بين ابوره
sida aniga budget far badan oo been abuur loo sameystay ayaa ayadana budget been abuur loo sameystay marka dadku aan isku kalsooneen budgetka been abuurka sameysanaya oo qaarkood wariyaal ay yihiin oo budget fake sameysanaya ayagoo qolal ku xiran waxaan u sheegaynaa in waxyaalaha noocaas oo kale ay ka bantubaan iyo waliba kuwa 24 saac dhaliisha macna darada ah ee dowladda Soomaaliyeed oo aan ognahay 8 bilood ay jirtay garaan xukuumadda iyo waliba madaxweynaha wixii dalka ay u qabteen aan ognahay marka dowladiyan la burburin waxaan macna lahayn lagu burburin waxyaalo badan jiro waxaa jira shakhsiyaad runtii kalmado ay adeegsanayaan oo ay ka mid yihiin horjoogi horjoog waxaa loo adeegsadaa qof jabhad ah oo ciidamo jabhad hoggaamin oo duurka ku jira loo adeegsadaa marka madaxweyne qaran dadka qaar ama ra'iisul wasaare qaran inaad u adeegsato jabhad waa fool xumo waddanka wuxuu ku jiraa xilli la dhisayo waddanka in la dhiso oo laga qayb qaado dhisitiisa in la dhiso in laga qayb galana waa wax muhiima faa'iiso iyo waliba ciidamada Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan waxaan leenahay quluubta nooga taalin waa madaxa noo saaran tihiin ragan ku kalsoonahay iyo gabdhaan ku kalsoonahay ayaa tihiin shacabka Soomaaliyeed ama dowladda lagu sheegay in ra'iisul wasaaraha ma aha madaxweynahana ma aha baarlamaanna ma aha shacabka lagu sheegay dowladda lagu sheegay waa shacab marka inaan isla socono oo arrimaha noocaas oo kale aan la socono shacabka Soomaaliyeed waxaa laga doonayaa in dowladdooda ay garab siiyaan dowladda Turkiga oo kale markaan fiirino waxa ay ku socoto ay awoodda ay ku yeelatay ayadoo dhaqaale badan aan haysan oo shidaal qodan karin oo badeeda lacag la'aan lagu maray oo free lagu marayo waxay ku taagan tahay oo xitaa dowladaha reer galbeedka iyo Mareykanka ay rabaan in dowladda Turkiga ay burburiyaan waxa celinaya waa shacabka weeye waa shacabka marka waxaan rabnaa inaan ogaano ragga wariyaasha qaar sheeganay magaca wariye iska sheeganay wariyaan iska sheeganaya aan cilmi saxaafadeedna garanaynin oo 24 saac fowd iyo barbogaan iyo been iyo qabyaalad iyo qurun Facebook la soo taagan oo dowladaha shisheey oo qaarkood qaliijka ay ka mid yihiin ay lacagaha ay ka qaataan oo si ay dowladda ay u caayaan oo kali ay shacabka ay niyad dilaan inaadan warkoodaadan aqbalina wararkooda inaan la aqbalin madaxweynaha dowladda hala waa nin sharaf leh ra'iisul wasaaruhu waa nin sharaf leh shaqooyinkii qabtaana cad tusaale waxaan nagu filay xukuumadda in 100 iyo intaasoo dhalinyaro ah oo jeel ku jiray oo sanado ku jiray la soo daayay waxyaalo fara badan la soo koobi karo marka wax walba waa tilaab tilaab weeye tartiib tartiib aynan u socono marka yaan in laga horkeynin dowladdiina wixii wanaagaana hala amaaro wixii kalena hore loo socdo marka faa'iisana shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan anaga garab taagan faa'iiso dowladdu waan ognahay culaysan saaran waajibkii way kasoo bixi weyd laakiin waxaan rajaynayaa dowladdu inay waajib ka saaran isbitaalka waxaas inay bixin doonto ayaan rajayn doonaa laakiin wixii kale oo anaga shacab ahaan nooga aadan oo shacabka Soomaaliyeedna inay garab siiyaan taleefankeedii shaacin doonaa iyo meelaha ay lacagaha ay u soo dhigi doonaan si walaasheena askariyadeena haliliyadeena oo askariyad qarana in ay dhibaato dambe aysan arkin cadowgu wuu jabayaa kuwa wariyaasha sheeganay oo qabyaaladii qurunka la soo taagan oo mar walba af qabiil ku hadlayna ayagana way burburayaan sidaas ma ubax aad insha allah haye marka sidoo kale waxaan leenahay askarta Soomaaliyeed waan idin ognahay annaga dhalinyaranahay waajibkii la rabay ma gudan laakiin difaacad ku jirtaan duurkaad ku jirtaan dhibaato badan aad ku soo dhaceyso waxaan idin aqoonsannahay inaad tihiin askarta adduunka kuwa ugu dulqaadka badan ugu sabarka badan hooyooyin aad ku seexda caruur fara badan aad ku seexda dad badan aad ku seexda idinkoo wixii la rabaa adan mishaar fiican ma haysataan qalab fiican ma haysataan idinkoo waxyaalo badan la dagaalamaya qarax dhaco dada ku baaboo waad ka xumaataan oo la soconaa laakiin dhibaato walba idin soo gaarto shacabka Soomaaliyeed mar walba garabkiina taagan yihiin waxaan u sheegaynaa marka ummada Soomaaliyeed in la isku dubnaado hore loo socdo waxaan sharaf iyo cizzi aan ku leenahay Soomaalinimaan ku leenahay dadka caynaya oo Facebook-yada ku jiro fadlan qof bini'aadan oo Soomaaliyeed ah haduu xumaado oo ku caayo ha u jawaabin oo kaliya waxa tiraahdaa Ilaahay ha soo hanuuniyo waxaan rajaynayaa marxalad aan maanta taagannahay ma sii taagnaan doono waan ka gudbi doonaa inta ka horeysana asxaabay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo